مايرك عاصمة هرقيسة عبد الرحمن محمود عيديس وتريكو هو هليو تريها عيدة كدبدميس كسومالي لان ايا سيوة يكرا اونا قحريقاي حارون دبدميس يروق بليس يدولو دهوسي عاصمة هرقيسة يكاه يقلن ليسو تقمد محمود هيبي قارحان حافظة استار مناسبة كوبان وغالكا سلوو قبطي ايا وغران وحكاها اللي قد يكوها ليسي امقعا قررو كساهم برواقو وكاشا قيا هرومارين تا دقموينك محمود هيبي ايا محمد موغيم ايا قوى الشيقين حافظة استار يدقمد محمود هيبي او باعناي ان لغا سمايا روب بوليس ايا روب دو دميسبا وحين دولد هوسي وقام هاد عليين حوشا وحقبت ايكوسو كوريسي دقمد محمود هيبي waxa isaguna halkaasii ka hadlay agaasimaha ciidanka dowladmiska Soomaaliland Cabdi Qadir Haashi isagoo sheegay isagoo ka waramay xarunta loo dhisay ciidanka dowladmiska maanta ay bisha tahay 5 bisha 2016 waxa maamulka caasimadda Hargeysa ee uu duqaa Suud Hormuud qeyay oo halkan ku dhagax dhigaya lagana bilaabay qorshe lagu dhisi doono laba saldhig oo is saaran oo saldhig guliis oo ay leedahay degmada Maxamuud Heybe iyo saldhig kale oo isaguna uu leeyahay ciidanka dabdamiska caasimadda Hargeysa oo run ahaantii ah marka laga yimaado mashaariicda wadooyinka iyo qalabka faraha badan mashruucii ugu ballaanaa ee maamulka caasimadda Hargeysa intii golaha deegaanka ay hayeen ay ka fuliyaan degmo ka mid ah degmooyinka Hargeysa waxa isaguna halkaasi hadalo kooban ka jeediyay xildhibaan Ismaaciil Cagayro oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka codsaday in dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay dowladda hoose ay barbar istaagaan wadada airport-ka la soo mari doono bilicdii magaalada meeshii ugu horeysay ee laga eegi lahaa caasimad ahaan la ay taas oo ay ku xulti rajadeen anaguna waxa awoodeen bilicnaa inaan wadada sidii hore ka balaadno gudubna waan ku sugnaa qaybteedii lixaad kale hadal laga qabto tan way naga qayb galeysa waxaan leeyahay waa xaq tolaar reer gisu xaq laga jirtaa bay dhaxan uga haysaa gudiga reer barwaaqo gudiga kaanina lagu helaa jecel lahay riyaa ciidanka dowladmiska Soomaaliland oo xiliya ayaa ka waramay qorshayaasha mustaqbalka dhow ee ciidanka dowladmiska markii hore barnaamijkeygu wuxuu ahaa ama qorshuhu ahaa in rugta dowladmiska qaranka oo tala dhiso tii ilaahay mahadii weynoo hirgashay waxaa ku xigsiininay in xaafadaha rugo ka sameeyo tiina maanta ilaahay mahadii waa tan tii kii ugu horreeyay ayaa ilaahay loo soo tagay wataa la dhaxmay farax digeen maanta qorshaha saddexaad wuxuu ahaa inaanu gobollada u furno xaalada rugo dabdamis Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis oo Teeko maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay dadaalada ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ugu jirto horumarinta magaalada tan Hargeysa run ahaantii in magaaladu waxay ku hormartaa in la dhiso adeegyadeeda kaabayaasha dhaqaale oo noqonaya wadooyinkii amba adeegyadii aasaasiga ahaa ee ku nabadgelyada iyo waxyaabihii loo baahnaa halkan waxaanu ka dhagax dhigi doonaa laba saldhig oo isfarsan oo noqonaya xarunta degdegiska ee u guhmanaysay marka laga bilaabo Maxamed Mooge Maxamuud Heybe Axmed Tagax iyo 13 May gaariga santaka ka imanaya iminka 4 daqiiqo ayuu nagu qaadataa insha allahu tacaala dadka marka lasoo sheego waxaanu rajaynaynaa inay qaadan doonto wax ka yar 1 minit oo lagu gaari doono dadka hadii ilaahay ila airportka iyo saldhigga Maxamuud Heybe saldhiggu dhexeeya ma jirin isagana inuu noqdo halkan saldhiggii nabadgelyada iyadoo mushkilado badan iyo dhaliyo badan ay maalmo badan ay halkan rabshado ka dhaceen waxaan leeyahay si nabadgelyada loo sugo iyadana saldhiggii nabadgelyada ayaa la barkinayaa halkan labadoodaa saldhigoo wada qalabkii iyo alaabtii wadooyinka waanu hawlgelinay insha allahu tacaala iminka waxaanu intii buurta kala jeexnayd ka dhignay baa gacanta lagu hayaa inay muddo kooban oo maalmaa ugu banaan weyg inay ku dhamaato insha allahu tacaala waanu rajaynaynaa maalinta ay saa u dhamaatana halkaasaa laga soo bilaabaya saldhigga dhexe wadadii boodka runtii shacabiga o dhan waxaan leeyahay in laga wada qayb galo gaar ahaanna guddiga waxaan leeyahay inaad deedika u dhisan maanta kiise inaad gooni uga sii qayb gashaan maa insha allahu wajeynina Cabdiqaadir Cabdillaahi Nuur Telefishinka Qaranka Soomaaliland Hargeysa.